miyaad aragtay doodfaneedda asbuucyadan ka taagan baraha bulshada ee qusaysa cidda dagaal ku guulaysan lahayd haddii ay fooda isdaraan 100 nin iyo hal xabo oo xayawaanka gorilaha ah? markii hore waxay ahayd miim ama xaajo iska maad ah oo la isku barbardhigay awoodda hal gorile iyo 100 nin, balse hadda waxay isu bedeshay dood cilmiyeed caalami ah oo dad badan oo awoodda xayawaanka iyo karaanka aadanaha darsa ayaa wax ku darsaday. doodu waxay ilaa hadda u badan tahay in goriluhu inta sagxadda dhigo 100 nin aadanaha tusi karo inuu yahay awood dabiici ah oo aan cidina loodin karin, halka dooda kale ee taa barbar socotaa tahay in ugu yaraan marka uu 20 nin ee ugu horeeyo goriluhu ka takhaluso uu inta xiiqo oo wadnuhu afka yimaado ay 80 nin ee xaray kadabkiisa goyn doonaan. So I think it would really come down to just the sheer numbers here. Don't get me wrong, I think there would be some very unlucky humans in this fight. But if the humans were being strategic, maybe taking turns or approaching the gorilla in waves, I think unfortunately over time the gorilla would probably get pretty tired and ultimately the humans would win out in that fight. gorilaha labka ah oo culayskiisa lagu sheego ku dhawaad 484 pounds, dhererkiisuna ku dhow yahay 2 mitir, waxaa loogu yeeraa mid ka mid ah xayawaanka ugu halista badan marka ay dhinaca dagaalka joogto, taa oo ay u dheer tahay inuu hal feer ama dhankalaaso uu hal qof kooma ku gelin karo. Gorillas have been known to tear down entire banana trees and bend iron bars to escape cages. And its sheer strength isn't just the only threat. su-aasha ilaa hadda la isweydiinayaa waa ragga aadanaha ku metelaya dagaalkan maadeed waa caynkee? ma 100 nin oo ragga jir ahaan iska caadiga ah average-ka ah ayaa loo dirayaa? ma 100 nin oo sports ama athletes ah ayaa dagaalka inagu metelaya? mise 100 dagaalyahan oo laga xulay mix martial artistayaasha dunideenna, feeryahano iyo kuwa legdanka ku fiican ayaa gorilaha fooda gelin doona? weli laguma heshiin cidda dagaalkan dadka ku meteli doonta. su-aasha aan adiga ku weydiinayaa se waa rag caynkee ah ayaynu Soomaali ahaan dagaalka gorilaha kaga qayb gelaynaa?